LMS has laid a foundation for the girl program whereby it has trained and mentored several adolescent girls. And today we are happy to communicate that indeed the girls' lives have been transformed through this money, and they are really into their businesses. kor mashruu hartu waxaan la waydiin waxa qabsan kartiin ana waxaan ana kawaan aan qalan karnaa maadaama magaalada ay ilheen kawaan nafaqada hoos ay uga dhacsan tahay USAID ama maxaa la jeed dhaqaale noo fiisa alxamdulillaah waxaan siyeen 100,000 100,000 kun kor u soo yarkana soo ma dhaqaalaha noo siyaade meel baan dhisan abal waxaan iskii qalayna geed hoostiis kawaanka markuu waxaan qalnaa laba jeer amal aan qalnaa geel naf geel waxaan ka helnaa 6,000 oo faa'iido maalmaha kale waxaan iskii qarnaa naf are iyo aadinta geel ku jiray markaan naf are qalnaa ku shilnaa keenna marka hadda meel baan dhisana wax baan miisaan aan yeelana guri gees aan yeelana meel loogu magaalada kawaan meel loogu soo toon oo stage ah aan yeelana hadda waxaan ku jirnay dukaan dad iska leeyahay dad aan ka baryanay aan alaabta gishanay anagoo sidii meesha iida mareyna lacag 250,000 ah la siiyay dukaankan aan u jeeda hadda 100 aan naga gashay laakiin lacagtii nusna waxaan ku soo gadnay dhar iyo waxaan ku gadnay shopping darna qudaartan ku gadnay hadda ala kulli xaal waxaan oo yeeshaa lacag 100,000 ah lacag 300,000 aanan ayaa noo horeysay ka dambana waxaan helay lacag 100,000 anagana 100,000 iska aruurnaan haysana intii ayaan isku darsan lacag 300,000 qadaranaysana 100,000 erey ayaan gelin lacagta kala 180 galana beer weyn ayaan ku qabannay baal kale hilib nuwaan gadnaa oo kawaan ah caw ii galana ka shaqeyna shaqaala ka shaqeyna oo bishii 10,000 la siina aan kalkaalsano u yeeran taangi ayaan saarnay farash ayaan u soo jiidanay gabadha dhamaalo isku duuban ayaana gruubkayn marka baati aan dhisanay ismeedan saarnay dar iyo cosmetics aan gelinay fridge aan dhiganay marka cabitaano wax walba waa naga helay. So one of the mesmerizing thing that we saw in among us the girl groups is they are not only investing in one businesses but rather they're investing in different businesses, but at the end of the day accountability comes to one saving box and all the girls report to one person that is their nominated chair lady in the group. So therefore you will be able to see that despite the hustle and differences amongst the girls, all girls are able and have managed themselves to come together and work together. Dibkan qablan ayu taayno iskeer wax yar hada konta la arurun baheed dhaqaale intaas leeg ma aan haysin ayaga 100,000 ku noogu soo daraan kor u soo yarkana magaalada nafaqaan buu yaalaysa magaalada ma kor hilib ma lahayn inaan wajar ruuxi wajar ma u dhisana hilibka marka maadaama hadda magaalada u dhaxkeena islaam walba arko way soo kici markay ida gadan saacaday doon qaalihiina magaalada ku soo dhacayeen shaqaalaan qorana hilibka oo kale maanta anaga aan dirsaneen geel oo jeer aan ogla soo gada marka wiil baan u dirsanaa wiilka asaga waxaan siinaa 1,500 oo kabaro markuu noo soo irnaa markii noo la qalay waxaan bixinaa 2,000 oo dana oo maxaa la jiray oo kabaro kale ah marka maanta aan geel qalayno 3,500 oo dhaqaale aan bixinaa eri ayaan soo gadana oo jaaba oo raqiis ah hadana waan sii qaadnaa bakar Nairobi meeshiida lacag xoogo oo faa'iidan ka helnaa anana nafsi ahaan lacagta ilmaha iskuulka kala magay laga soo fiijiyay asal loo dhibaato ayaa loo galay ama dukaamaha oo loo kacay oo deyn isiil dhijiri laakiin had ilaa ma hadla santuuq qaaday oo isbaaysta iska qaadanay waan soo culin hadana ereyoon gadan oo kala qafno ay maada ama duugan haysta ama saanad naliyay waan naga bariyaan hadana waan no soo culinayeen ergey no keenan ama lacagta faa'iido wax loo lagu dareen no keenay horaan maxaa aheena dad oo guriga iska joogo laakiin hadda maxaa noqona dad ilfuran oo magaalada u ilfuran oo wixii magaalada laga helay oo wixii magaalada laga helana boolada keen kara oo dadka ka gadi kara ciyaalka school fees aan ka bixin karna ilmahayna dhar u gadan karna shopping kaayna naftayne bedelkan qof kale ka suugi lahayn anaka samaysan hayna maana ogeen canjeerada iska duureen cid aan iska joogna waxaan allah shaqaysta ayuuti iska aruuriya wax baan la fahansi haddana wax baan ugu soo kordhay waan ka sii darnay anaga hamiyaan si yeelana aruur iska intii joogu ka sii tagay ayuutida way sii kordhisantay xoolaan gadanay hadda waxa uu cid joogaa iska bix boorsaan garabka gashan xoolaan gadan hayna gidisleya noqone boorsaa saa u wadanaa had oo lacagna u jirta ayuutidan ku dhurna leefkan gadanaa amboogadan gadanaa hilibkan gadanaa horumaran u joodna. So the demand group have now after these people got the grant, they have now started looking for chance on how they can get also the grant. They are telling us we shall also come together and do our things so that we can all be assisted. Not even the group wanted to join this program now. Waxaad celinaya 100,000 hay'ad USAID hadda nibinay gacantooda aan ka yara baxnay xoolaan gadanayna suuqan ka soo furun hayna horumaran u joodna.